wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta booqasho indhaynaha ku tagay talisyada booliska iyo nabad sugidda ee magaalada Jowhar xilli magaalada Jowhar ay u diyaar garoobayso in bari lagu qabto tartanka kursi ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo halkaasi doorashadiisa ay ka dhici doonto warkaasi waxaa Jowhar ka soo diray Cabdishakuur Shaasha Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer ku tagay saldhiga booliska degmada Jowhar iyo taliska ciidamada nabad sugidda gobolka Shabeellaha dhexe waxaana kormeerkiisa ku helinayay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle saldhiga booliska ayuu ka bilaabay kormeerkiisa shaqo waxaana markaas uga warbixiyay xaaladda saldhigaasi taliyaha booliska degmada Jowhar baahiya gaarka mid maaha laba maaha saddex maaha afar maaha shan maaha lix maaha waa mid cad laakiin waxay la qaybsanayaan bulshadooda iyo ummadda waxay wax la qaybsanayaan waxaa haysa gaadidlaan waxaa haysa guryo xumo waxaa haysa dhaqaale darro laakiin haddana maca dalika ihimayn annaga dadka shacabkeena u shaqaynayna leyla wanahaarna u taagnaynayna insha allahu cidna maaragtay aanu suxumaynahuna ma jirto haddee annagu inaa gacmeyna ku qabsanaarna wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle ayaa waxa uu ka sheekeeyay wixii uu ku soo arkay intii uu ku guda jiray kormeerkii saldhiga booliiska degmada Jowhar waxaana uu ballan qaaday inuu wax u qaban doono ciidamada booliiska degmada waan dareemi karaa yani duruufaha ku shaqeynaysiin biidni illaahi alkariim waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelno xuquuqdii aan lahayd in aan raadinno saldhiga waxaa ka muuqda dayac fara badan oo dhanka dhismaha ah insha allah taasna iyada nafteeda wax baan ka qaban doonaa hadduu ilaahay nagu guuleeyo idinkana waxaan rabnaa inaan insha allah inaad u sabartaan u dulqaadataan waa dareemi karnaa waddankan maaragtay 28 sano wuxuu iskaga jiraa maaragtay burbur marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan ka kabsan doonno wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle oo kormeerkiisa shaqo sii wata ayaa gaaray taliska nabad sugidda gobolka Shabeellaha dhexe waxaana halkaasi uu salaan uga qaatay ciidamada nabad sugidda gaar ahaan qaybtooda holac taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha dhexe Cabdulqaadir Cabdulla Xaayow ayaa waxa uu ka warbixiyay tababar ay ciidamadani qaateen mudane wasiir waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ciidamada hortaada taagan waa ciidamadii loo tababaray oo tababarkoodii socday oo gabagabada ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybtii ugu horeysay waa ciidan ah konton askari oo ah ciidamadii ugu horreeyay ee holac oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan amniga Hirshabeelle tababarkoodan waa soo gabagabowi doonaa maalmahan soo socdo wax badan oo tababar ay soo qaateen muddo afar bilood oo socda tababarka tababar ciidan oo isugu jiro mid ciidan oo jir ah iyo mid cilmi ah iyo mid dishibliinka ah intaba way soo qaateen waana ciidan hadda diyaar garaysan oo in lagu shaqeeyo kaliya ay dhiman tahay waxaan leenahay mudane wasiir wixii intaas ka dhiman iyo wixii ciidankaas ay ka dhimana waxaan rajaynayaa inay sii gabagaboobaan ay hore usii socdaan waxaan rabaa mar labaad inaan uga mahad celiyo wasiirada noo imaaday oo hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle sida qiimaha badan ay u xusuustaan ciidanka iyo dhiirigelintooda iskuna soo xilqaameen ayna noogu keeneen xoolahaas weyn maantay ay ku qadiyaan ciidanka hilibkaas waa waxa ugu fiican oo ciidan loo sameeyo in xoolo loo qalo marka taasna waxa waa mid oo arrin noo bilaabata waaye waxaan rajaynaynaa inay mar walba saas wasiirada kale iyo aysan isdhihin wasaaradda amniga kaliya la hawsha ay dowlad goboleedka guud ahaan iyo maamulka Hirshabeelle ay u taagnaadaan sidaas in ciidamada u dhiirigelinayaan wasiirka wasaaradda amniga ayaa waxa uu haddana sidoo kale mar labaad la hadlay ciidamada nabad sugidda gobolka Shabeellaha dhexe waxana uu ugu bogaadiyay tababarkii ay qaateen isagoo sheegay in uu garab taagnaan doono farxad ay tahay inaan maanta nasiib u yeesho inay horteeda taagan yihiin ciidamo saan u diyaarsan oo maaragtay juhdi badan la geliyey insha allah waan rajaynaynaa meesha ay kontonka inay 500 noqdaan iyo in ka badan insha allah waxaan ahay nin wasiir dhalinyaro ah garabkiina taagan insha allah inaan wada shaqeyno ayaan diyaar u ahay waan dareemi karaa duruufta adag aad maaragtay soo martay inaan ku shaqeynaysaan waa idin ka mahadcelinayaa inaan maaragtay maalin iyo habeen u taagantihiin sidaad ammaankan ku soo galahadeen
kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo noocan oo kale ah oo uu sameeyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle. waxaana maalinta berriya lagu wadaa in magaalada Jowhar ay ka qabsoonto doorashada kursiga xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kan aqalka hoose ee beesha cali madaxweyne. Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.